خبيركا ugu sarreeya cudurrada faafa ee wadanka Mareykanka Anthony Fauci ayaa waxa uu ka digay in hadii Mareykanku uusan maareynin faafitaanka viruska corona oo heerkii uu cudurkaasi gaari karo heer sare oo maalintiiba 100 kun iyo ka badan in la soo sheego hay'adda caafimaadka WHO ayaa iyadana digniinaheeda u badan waxa ay hadda siinaysaa wadanka Mareykanka taasi oo horaan ay isugu maandhaafeen in aysan waxyaabo badan oo la xiriira dhinaca taxadarka iyo digniinaha aysan horay u siinin wadanka Mareykanka sida uu ku eedeynayay madaxweynaha wadankaasi Donald Trump lacagihiina uga jirtay Dr. Anthony Fauci ayaa waxa uu sheegay aqalka sanadka waxa uu sheegay wadanka Mareykanka in uusan la yaabi doonin haddii xaaladaha cusub ee cudurka COVID-19 ay maalintiiba gaaraan 100 kun tiradii ugu dambeysay ee maalintii shalay ahayd oo talada ama 24 saac uu dambeeyay ayaa la soo sheegay 45,000 oo qof oo hal maalin laga helo xanuunka COVID-19 hadalka Dr. Anthony Fauci ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharaxa madaxweynenimada ee wadanka Mareykanka ee xisbiga dimuqraadiga ah waa Joe Biden uu kulan Donald Trump uu sheegay in Donald Trump uu guud ahaan ku fashilmay hab maaraynta xanuunka COVID-19 ee gudaha wadanka Mareykanka waxa uuna sheegay in xilligan wax loo baahan yahay aysan ahayn in dadaaladii faraha badnaa ee dadka shacabka ee wadanka Mareykanku ay bixiyeen inuu guud ahaan ku tunto Donald Trump Biden waxa uu sheegay in Trump uu xagal daaciyay dadaaladii lagula tacaalaya xakamaynta faafitaanka cudurkani safmarka ee COVID-19 ee dunida halakeeyay Dr. Anthony Fauci waxa uu sidoo kale sheegayaa in dal ahaan aysan haatan weli suurtagelin in ay xakamaynta faafitaanka cudurkaasi ku guuleystaan waxa uuna intaasi ku daray in dad badan aysan xirin afkooda arintaasi waxa iyada lafteeda walaa xoogan ka muujinaya hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo waxay leedahay waxyaabaha dhibaatada ugu badan Mareykanka u keenay arintaasi ayaa kamid shalay oo talaada ahayd in ka badan 400 oo kun oo qof ayaa gudaha dalkaasi Mareykanka hal maalin laga helay cudurka COVID-19 waana tiradii ugu badnayd ee laga helo ee xanuunka COVID-19 arintan ayaa waxa ay sababtay in ilaa iyo 16 gobol oo wadanka Mareykanka dib albaabada la isugu dhufto kuwaasi oo filashada ugu badan ee maanta ay ahayd in dib loo furo wadanka iyo waliba goboladaasi Dr. Anthony Fauci sidoo kale waxa uu madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo guud ahaan dawladda ugu yeerayaa in ay dadka u qaybiso afxirka farabadan si xanuunka COVID-19 looga hortago. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa isagu waxa uu sheegay inuusan gabi ahaanba aaminsanayn talooyinka ka soo baxaya madaxda hay'adaha caafimaadka iyo talooyinka isagoo sheegay in afxirka iyo hadallada saynisyahanadu aysan wax macnaa soo kordhinayn qaar ka mid ah dhakhaatiirta wadanka Mareykanka ayaa waxay aaminsan yihiin dhibaatada ugu badan ee Mareykan haysata inay tahay madaxweynihii ugu sarreeyay tusaalaha dadka u noqon lahaa in uusan aaminsanayn batalooyinka caafimaadka taasina ay dhibaato keentay madaxweynaha ayay ugu yeereen in uu dadka tusaale u noqdo qaatana afxirka oo ilaa iyo hadda lagu kari la'yahay Trump cudurka COVID-19 waxaa uga daran afxirka sida ay wararku sheegayaan oo waa uu diiday gabi ahaanba inuu xirto tan iyo markii ugu horreysay cudurkan uu ka dilaacay gudaha dalka Mareykanka waxa halkaasi uu soo ritay 2,682,897 qof halka dhimashaduna ay guud ahaan wadanka Mareykanka ilaa hadda marayso 429,540 qof waa 44 qof guud ahaan wadanka Mareykanka cabsida ugu badan ee hadda ay qabaan dadweynaha wadanka Mareykanka ayaa ah in madaxweynahoodii uusan gabi ahaanba diyaar u ahayn inuu qaato talooyinka loo soo jeedinayo tusaalena u noqdo wadanka iyo shacabkiisa sidoo kaleeto hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay madaxda gobollada wadanka Mareykanka ugu baaqaysaa iyaduna in aysan dib u furin xaaladaha COVID-19 oo toddobaadyadan sare u ka xoogan uu ku yimid Cabdi Axmed subax wanaagsan mar kaleeto soo dhowow xanuunka COVID-19 saameyntiisu dunida waa ay ku baahday waan u jeednaa waxa hadda ugu badan ee la hadalhayana sidaan barnaamijyadeenna aan soo dhaafnay ku sheegayna waa darbaaxada labaad
waddanka Mareykanka wadamada ay darbaaxada labaad haddana ay sida weyn markii horena ugu badnaa haddana darbaaxada labaad sida weyn uga muuqato madaxweynahoodiina waa ninka aaminsan saynis wax la dhaho iyo wax dhakhaatalooyin oo ay bixinayaan hay'ada caafimaad dhakhaatiir aan aaminsanaynba Joe Biden waa ninkan eedeynaya Trump eele wuxuu xagal daaciyay shacabka Mareykanka dadaalladii ay toddobaadyada ama bilihii la soo dhaafay sameynayeen ee COVID-19 looga hortagay ee ahayd inay guryaha ku jiraan intaba marka aan fiirino waddanka Mareykanka xaalkiisa xanuunka COVID-19 marka la fiiriyo filashada hay'adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo madaxa cudurrada faafa ee waddanka Mareykanku ay sheegayaan ma laga filan karaa todobaadyada iyo bilaha soo socda aad iyo aad wuxuu xawayaan hadii aad fiirisid madaxweyne Donald Trump mar hore ayaa talada ka fakatay lacala markii hore hadduu la janqaadi lahaa cudurkan oo ma aragtay dhageysan lahaa dadka khubarada waxay sheegayeen waxa weeyaan maanta xitaa ma aragtay hadii go'aan uu ka gaari lahaa waxaa dhagaha loo nugleyn lahaa laakiin cala kulli xaal guud ahaan hadii aad fiirisid Mareykanka wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale waayo gobolladan ma aragtay ama stateska waxayn kuwa madax banaan inkastoo maaragtay dowlad federaal ay tahay marka governors-yaasha awood bay u leeyihiin in maaragtay ay lockdown sameeyaan laakiin ala kulli xaal weli haddana inta badan anigu argument-kayga ama arrinta dhan oo ku saabsan COVID-19 ayaa waxay ku soo arooreysaa cudurkan ilaa haddirtan qof dhihi karo war saan iyo saan ayay noqon doontaa waayo waxaa laga yaabaa adigu maaragtay ama khubarada caafimaadka inay saadaal ay bixiyaan laakiin saadaashaas si kale laga yaabaa inay noqoto laakiin darbaaxada labaad inay maaragtay noqon doonto mid aad u kulul sibatan maaragtay wadamada uu markii hore dhib weyn u geystay xagga maaragtay geerida waa mid aad iyo aad looga cabsanayo marka aad fiiriso hadalka Joe Biden ee ah inuu xagal daaciyay madaxweynaha waddanka Mareykanku dadaalladii dadka shacabka ee sababtoo ah waxaan ognahay toddobaadyo ama bilo waddanka Mareykanku inuu xornaa hadda xogaha xayiraadihii la fududeeyay shaqooyinka dib loogu soo laabanayay hadalkaas uu Joe Biden yidhi marka aan fiirino kiisaska soo badanaya ilaa 16 gobol oo bandoogi lagu celiyay iyo ilaa iyo hadda Trump inuusan afxir qaadanin maalinka COVID-19 la maqlay ilaa maalinkan maanta tusaale ma u noqonaysaa in madaxweynaha waddanka Mareykanka laga soo horjeedsado oo kacdoomo looga soo horjeedsado waddanka ka bilowdaan ama dhinaca siyaasadda ay si fiican uga caawiso Joe Biden ma horta hadii ay ahaan lahayd in lagu kaco mar hore lagu kici lahaa maaragtay Donald Trump laakiin hadii aad fiirisid siyaasad ahaan waxaa lagu qiyaasayaa maaragtay inuu meel cid la soo istaagay hadirtan hadii aad fiirisidna horta dhaleeceyn fara badan ayaa loo soo jeeday Donald Trump iyo xukuumadiisa laakiin hadalada Joe Biden inkastuu yahay maaragtay nin magac culus ku leh dalkaasi oo musharax madaxweyne ah laakiin dhowr bilood ayaa ka harsan doorashadii marka waxaa laga yaabaa siyaasad inay ku dheehan tahay dib u dhig doorashada inay dhici karto no I don't think it will never happen.